wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida wareysi khaas ah xafiiskiisa ku seenayay telefishinka caalamiga Star ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii deegaanka soo maray dhanka maamul dhanka nidaamka maaliyadda ee dowladda deegaanka 17 sano ugu dambeysay. Wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida hadda waddo qorshe cad oo nidaamka maaliyadeed ee deegaanka kor lagu soo qaaday isla markaana bulshada deegaanka sidii shaqo loogu abuuri lahaa ay xukuumaddu waddo. sida aad la socotaan ba deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay isbedel. Isbedelkaasi hadda ayuu billow yahay, waa curdin, hadda curdin yahay. Deegaanka waxyaaba badan baa dhibaatooyin aad u fara badan baa deegaanka ku xabsaday. Taariikh ahaan sida aad la socotaan deegaanka Soomaalida isbedello waaweyn baa kasoo dhici jiray muddadii 27 sano ee ugu dambeeyey. Isbedelkii hadda dhacay wuxuu isbedeladii hore ka gedisan yahay. Kiiwii hore waxaa isbedeli jiray hogaaminta keliya. Hogaamintaasi marka ay isbedesho madaxweyne iyo madaxweynaha kale waxbuu ka dhexli jiray, xukuumadba xukuumadda kale waxbay ka dhexli jirtay. Horumarka deegaanka jira haddii ay tahay xagga dhaqaalaha, haddii ay tahay xagga cududa iyo xoogga shaqaalaha, haddii ay tahay kaabayaasha dhaqaalaha, haddii ay tahay arrimaha bulshada, xukunba xukun ka horeeya xun buu maaragtay kusoo kordhin jiray, midba mid kale waxbuu ka dhexli jiray. Intaasaa mataqaana lala daala dhacayo kor la kor buu u kacay, kor la hoos buu u dhacay. Muddadii ugu dambeysay hadda 12 sano ahayd waxa ay boqolkiiba boqol kaga duwanay sanadadii hore. Waa madaxweynayaashii hore ama xukuumadii hore waa waqtigii ay ka miisaaniyadda badnayd, oo miisaaniyad ahaan marka la yidhaahdo wax la isbarbardhigi kara ma ahayn. Miisaaniyadda waddanku waxa la yidhaahda waa incremental, sanadba waxbaa ku biira. Marka 12 sano ugu dambeysay miisaaniyad aada xadigeedu u badan yahay marka aan barbardhino sanadadii hore baa deegaanka soo gashay. Marka aan waxaasoo dhan eegno, waxa aan gogoldhiga uga soo dhigaya waxa weeyaan miisaaniyaddii faraha badnayd, siyaasaddii isjijiida la'aanta ahayd. Marka aad barbar dhigto waxyaabihii ummadda u qabsoomay intaa ku horreysay iyo marka aad eegto waxyaabaha u qabsoomay intan dambe, boqolkiiba boqol waxqabadka deegaanka ee la taaban kara waa intii hore. Intan dambe overseedka loo dhaqaaqay, istaraatiijiyad deegaanku cad oo siyaasadeed ma lahayn oo wax lagu dhaqayo. Xuquuqda aadamuhu iyo ku gefka bini-aadamnimadu heerkii ugu sarreysay bay gaadhay. Xukuumaddii iyo nidaamkii meesha ka jiray waxa uu isu bedelay mid dictatorship. Nidaamkii jiray ee ugu dambeeyay 12 sano ahaa, markii xukuumadaha hore ay isbedeli jireen waxbaa laga dhexli jiray oo nidaam soo socday uu nimba wax ku kordhinayay buu ahaa. Laakiin nimankii hadda waqtiyadii ugu dambeeyay ahaa ee uu madaxweynaha hadda tegay uu waxay tahay marka uu shirarka qabto waxa uu halhays u lahaan jiray in uu yidhaahdo anigu marka aan meeshan ka tegayo Muqdisho oo kalaan ka dhigaya, waxa aan ka dhigayaa ninka iga dambeeya waxba iga dambeyn maayo. Taasi waxa ay keentay wixii soo jiray oo dhan iyo burburaan. Wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mubashir Dubad Raage ayaa sheegay in miisaaniyaddu sanadihii ugu dambeeyey ee laga soo bilaabo 12 sano ugu dambeeyey in miisaaniyadda deegaanka kolba ay kor isu kacaysa, markaana waxa la qabtay iyo waxa miisaaniyadda deegaanku ahayd ayna ahayn mid la isu barbardhigi karo, isla markaana ay waqti xaadirka miisaaniyadda deegaanku ay tahay 18 milyan sanadan cusub 2011 tirsdaaqeedka dalka Itoobiya. Wasiirka xafiiska maaliyadda horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in laga soo kabanayo 4 bishii Oogast dhibaatooyinkii soo gaadhay deegaanka Soomaalida. 2018 dhibaatadii deegaanka dhacday ee uu ku talagalkiisu ahaa in deegaankan aan xukuumaddu ay ugu talagashay Cabdi in aan deegaankan cid uga dambeyn saameyn adag oo dhaqaale oo siyaasadeed oo shaqaale uu keensaday. Degmooyinka qaab dhismeedkii wuu burburay, shaqaalihii deegaanka oo dhan wuu isdhex yaaciyey. Tii hadda dib u kabasho ayuu kusoo jirtaa muddadii hadda 2 bilood ee ugu dambeysay. Tallaabooyinka waaweyn ee xukuumaddu qaaday qaab dhismeedkii baa la dhisaada, qaab dhismeedkii magacaabineed baa la dhamaystiray, degmooyinka waxa la sameeyey
maamuladii gudoomiyashii baa la dhisay maaliyadihii baa la dhisay shaqaalihii ma waxa weeyaan waa la saxaya wixii seexdaan u baahan shaqaalaha dhan waxa lagu amray in kasta inuu goobtiisii shaqaalo goobtiisii shaqo ku noqdo nidaamkii maaliyadeed inuu sidiisi u soo noqdo uu shaqeeyo yaan ugu talagalay tababaro fara badan baan u qabanaynaa hadda waan soo xaraynaynaa mushaaraadkii iyo maaliyadihii way gaadheen degmooyinka waa loo sii daayay bishii hadda labadii bilood ee ugu dambeysay xafiiska maaliyadda qaaday oo mushaaraadkii gaarsiiyey annagaa shaqaalaha ayaa ku daray maadaama wuxuu systemku marka hore iska khasanaa dadkii macalimiintii iyo caafimaadkii dadkii oo dhan waan rtay annagaa goobahoodii ugu geynay waan qaybinay haddana waxaa loo soo magacaabay dadkii mas-uuliyadda qaadan lahaa wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanka waxaa kale uu sheegay in miisaaniyadda sannadanu ay tahay 18 milyan islamarkaana looga faa'iideyn doono miisaaniyaddan iyo shacabka deegaanka soomaalida islamarkaana miisaaniyadduna aynu ku bixi doonin mid hal qof uu maamulo islamarkaana ka dhaxaysa bulshada deegaanka soomaalida cabdiraxmaan buux tv ga star xafiiska maaliyadda horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka soomaalida